duqa magaalada berbera abdushakuur maxamuud xasan cidin iyo gudoomiyaha gobolka saaxil faame cabdibidaar ayaa saaka tijaabiyey ama daafuray drinaajkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo bartamaha magaalada berbera oo wax weyn ka tari doona biyihii awal fadhiisan jiray magaalada gudaheeda xilli roobaadka drinaajkan ayaa labadii sano u dambeysay ay dowladda hoose ee magaalada berbera ay gacanta ku haysay waxaana saaka tijaabadii lagu sameynayay ka qayb qaatay booyado tiro badan oo drinaage kaasi biyaha ku shubayay ilaa aakhirkii uu ku daray badweynta magaalada berbera drinaagekan ayaana ka mid noqonaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee la tilmaami karo ee uu ku guulaystay intii uu talada deegaanka hayay duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin marka labaad waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah annaga ka degma ahaan waxaa farxad noo ah in drainage systemkii aan in badan soo wadnay ilaa sanadka hore 2014 oo maanta final yahay tijaabadiisii maaha furitaankiisii waa tijaabadiisii weeyaan waxaan ka tijaabinay contractorkii oo loo diray runtii shaqo aan odhan karno somalilan maanta ka hor inaanay ka dhicinba waayo somalilan waxaa laga waayay aqoonteeda in wax cid ka shaqaysa zero level baddu waa zero level biyaha la saarayana waa zero level la doonayo 1 meter dhulka hoosiisana biyuhu galaan oo dadkuna aanay wax dhibaataa ka gaadhin marka waxaan ilaahay ugu mahadcelinaynaa sida uu ilaahay subxaana watacaala ugu sakhiray iyadoo weliba aqoon-yahanadii iyo satellite-kii la isticmaalayba ay wax badan ka khaldameen contractor-kana ay ku soo baxsatay hawshu waxaan ilaahay ugu mahadcelinaa sida uu ugu guulaystay maanta hawshiisaas maxaan ku dhahdaa tawfiiq waxaan jecel laba kelmood inaan halkan ka idhaahdo mid waxaan mahadcelinayaa dadweynaha reer berbera gaar ahaan dadkii uu saameeyey iyo meheradihii uu hormaray oo maanta laakiin dareemaya shalay may dareemayn shalay waxay lahaayeen halkan waa berbera maaha suudan anana waxaan lahayn adduunka weyn gaari karnaa waxaa runtii farxad weyni ah inaan maanta joogno drinaagekii mataqaana maantii la bilaabayna aan dhagax dhigayay runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa horta contractorka qoladii injineerada ahaa ee qaatay shirkadii waaweynaa qaatay ama satelit waxba ku socodsinayaan waxaan waa kii aan ogeyn xaggayna dhigeen waa kii cabsaday inay ka yaaceen runtii khayr allah siiyo allah u barakeeyo caqliga iyo cilmigaba contractorka maanta suura geliyey in ay biyihii caadi u socdaan oo aan dul taaganahay ayaa runtii aada ugu hambalyeynaya oo yaasiin jaamac ali hadh wanaagnigiis magaalada berbera